waxa haddawar saxaafadeed ka soo baxay aqalka qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishanka Star waxana war saxaafadeed ku dhignaa sidatan wareegta madaxweyne oo ku taariikhaysan 30 bisha 3aad 2019ka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabid iyo isku bedel ku sameeyay xubna ka tirsan xukuumadiisa waxana uu dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidatan wareegta madaxweyne ujeedo xilka qaadis ku socota Cabdiraxmaan Cabdillaahi Faarax Diiriye guri barwaaqo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo sidoo kale dhaqanka ku socota Ciise Axmed Yuusuf wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ku socota Maxamed Muuse Abees wasiirku xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sumadiisu tahay inuu meerto noqdo oo loo igmada hadba cidii hanan karta sidaasi darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad haysteen ee kala ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka waxaan idinka mahadcelinayaa muddadii aad haysteen xilka qaranka ujeedo xilka qaadis agaasimayaasha guud ku socota Jamaal Cabdillaahi Maxamed agaasimihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ku socota Maxamed Xuseen Axmed Dabeeye agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ku socota Cabdikariin Xuseen Siciid agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay sumadiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cidii hanan karta sidaasi darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad haysteen waxaan idinka mahadcelinayaa muddadii aad haysteen xilalkaasi ujeedo xilka qaadis wakiilada ku socota Xasan Hirad Yaasiin wakiilkii hore ee Soomaaliland ee dalka Imaaraadka Carabta ku socota Ayaanle Salaad Diiriye wakiil ku xigeenkii hore ee Soomaaliland ee dalka Kenya mudanayaal sida aad la socotaan xilka qaranka ayay dabciigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado cidii hanan karta sidaasi darteed waxaan gartay in taariikhda maanta laga bilaabo aan idinka qaado xilalkaasi aad haysteen waxaan idinka mahadcelinayaa muddadii aad haysteen xilka qaranka magacaabida wareegta madaxweyne magacaabid markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9aad markaan arkay aqoontooda kartidooda iyo waayaragnimadooda markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markii aan sameeyay la tashi ballaaran waxaan go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan u magacaabay xilalkan Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid wasiirka xigeenka wasaaradda gaashaandhigga 2 Maxamed Muuse Diiriye Wacays wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka Cabdirisaaq Cali Cabdi Saalax wasiirka wasaaradda cadaaladda Liibaan Yuusuf Ismaan Xuseen wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cabdinaasir Umar Jaamac Rooble wasiirka xigeenka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka Diqaadir Umar Jaamac Maxamed wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Yuusuf Ismaaciil agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamaal Cabdi Muuse Diiriye agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Cabdillaahi Siciid Khaawi agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mukhtar Maxamed Cali agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Farxaan Aadan Haybe gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Muneer Xaaji Cabdillaahi Abu Site wakiilka Soomaaliland ee dalka Imaaraadka Carabta Sharmaarke Axmed Maxamed Geela wakiil ku xigeenka Soomaaliland ee dalka Kenya Maxamed Cabdillaahi Ibrahim gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Xariir Maxamed Koosaar telefishanka caalamiga Star TV Hargeysa.